مجعشي إناد واح براتان ها مجعشي إناد عرور تأساقين أوكال عالة ترتنتان ها مجعب كسو مالين محاك عصالي إنا عاوية واكن كسو قاد عرور تاد أوكال تمان توحان جوغنا حفلد لغو تاقير عرور تا دربجيف كاي سيدو أوكال انت عرور تكود لبات تسنين مقالة مهدشو سيدا هل كان آتك أركيسان واماما أغاسة فونديشن أو انت بدن دالان يرتا لبات تسن وبان غرب استاغي عاوناده ان سو غرب خبطه سونا عاويسو ان هلكان دلير ويلل اهايا تاغان افراح صبح ان وا اركيسان دليرتان او دن وا ويلل ان سدو كلينتن دربيده مغالده مقدشه كو ديباتسنا فونديشن ايا مانتا اسورت جليس عرورتا اني واخ برتان اني واخ قران اني واخ اخريان اني روبك كهويدان ان ميل دغن اي سيخدان شعبك سومالين واخا لوغو با دمانتود اني اسخيل قاما ay soo caabiyaan hayibra arurta yirirka waa ciirur iska baahan oo iska masaakiina waxa in ka codsanayna dadweynaha shacabka Soomaaliyeed inaa soo caawisaan meel kasto joogtaanba sidoo kale doktor Shafiic ayaa joogo dad kale oo iyagana arurtaan taageero ayaa halkan joogo arurtaan oo dhan waa arkaysan maanta ayaa meesha la keenay oo beerta banaadir maadaama arurtaan ay u baahan in la soo saacido la soo caawiyo ilaahay dartiisna lagu taageero badankood sida ay maamada noo sheegtay maamo ogaysa waxay ahaayeen arur ku dhibaateysan darbiyada magaalada Muqdisho kuwaas oo roob kula duay dhaxanta kula aysi qaneecada ku dulcunaysay oo hooyada iyo aabba garab istaaga aan haysan maanta maamada way isxil qaantay waxay u istaagtay inay caruurtan kafaala qaado noloshoodii hooygoodii waxay xiran lahaayeen raashinkii cunay lahaayeen buugii qalinkii wax ku baran lahaayeen dhamaantood assalaamu calaykum soo dhabada ma jecelshay inaad wax baratin majecelshiino inaa caruurta saagiina aa la tartantaan maxaa baaq u diray shacabka Soomaaliyeed majecelshii inaad wax barataan majecelshiin inaad caruurta saagiina oo kale aa la tartantaan majecelshiin wadankiina bari inaad hoggaamisaan shacabka Soomaaliyeed maxaa ka codsaleed waakan kasoo qaad caruurtaada oo kale waa u jeedaa sida halkan ay ugu dhibaateysan yihiin maamo ogaysa ilaahay qeyraasiyo waa maamo Soomaaliyeed oo isxil qaantay oo u isaagtay dhamaan dhalinyartan maanta bari waxaa laga yaabaa inay ku jiraan dadkii bari wadanka badbaadila ama wax u tari laha ama wax u qaban laha caruur ee wadanka badbaadis isla markaana diinta islaamka barato dhalin lahaayeen maanta ayay garab u baahayn dhamaan walaalaha Soomaali dalii dibida meel walba joogan waxaan leenahay la soo garab istaago meel walba joogan hala soo taageero dawladda Soomaali ee qof walba shacab ah inay soo taageeraan sidoo kale intana lagu dhiirigeliyo inay wax bartaan muhiimadu waxay tahay qofka waxaa la inta lacag sii lahayd waxaa u muhiimsan inaad barto xirfad uu ku shaqeysto adduunka waxa lagu kala hormar waa aqoonta waa akhlaaqda waa tarbiyada waa waxbarashada maamo ogaaso maanta waxay go'aansatay dhalinyartan oo sidaa ogeed ugu dhibaateysnayn magaalada Muqdisho darbiyadeenan laga soo aruuriyay xaalad adagna ay haysatay inay isxil qaamaan sidoo kale inta macalinka halka taagan oo asagana caruurtan dadka haya qayb ka ah soo dhow ilmahan maamugaas hayso aniga waxaan ka mid ahay saaxiibada ama asxaabta maamugaas ninkan wuxuu ka mid yahay dadka maamugaas hayso waa nin macnaha maxaa la yiraahdaa dhalinyaraha hadda soo koraayo hooyadiis iyo aabihiisba waa rajay agoon waaye wuxuu ka mid yahay ilmaha yar yar oo maamugaas ay haysay ka mid yihiin marka maamugaas hool adag ay haysa marka waxay u baahan tahay garab istaag xoogan oo boqolkiiba boqol ah oo dhammaan bulshada ay kaga wada timaado marka ninkan in la mid baha kuwana hooyadooday waa rajay kuwana waa agoon kuwana waxay isugu jiraan rajay agoon inta uu maamugaas gacanta ku haysa waxaan rajaynaynaa in macnaha maxaa la yiraahdaa ay aad iyo aad loo soo garab qabto loo soona garab istaago shaqadan waxay isu xilqaantay si mutadacnimana ay isugu xilqaantay marka waxaan dhammaan bulshada u sheegaynaa inay soo garab istaagaan maamugaaso iyo ilmaheeda yaryarba
een marka waa arkaysa maamowgaas maanta waxay go'aansatay in caruurta yar yar ay garab istaagto ama ay ka soo aruuriso darbiyada magaalada Muqdisho kuwaas oo la sheegay inay badankood ay ahaayeen kuwa rajo ay ku agoon ah oo ku dhibaateysna darbiyada magaalada Muqdisho adiga daawanay waxaan ka cusaneynaa lambarka shaashada saaran inaad ku soo garab istaagto waa lambarka maamada een sidoo kale intana caruurtan waxay u baahan wax badan in loo qabto een hadda waa arkaysa dadada isoo xilqaame oo inta soo aruri een caruur inta ka badan magaalada ku jirta in maamada lagu taageero sidii caruurtan ay u soo aruri leed isla markaana ay ugu dhigi leed kuwi bari danto een difaac diintooda dalkooda dadkooda isla markaana wadankana wax badan u soo kordhiya waa saaxiibkiin atooshar barnaamijka ifraax fana ayaa qayb ka ah kamer maay gudur dur aya naga la socbaa ba halkan waa magaalada Nairobi ee dalka Kenya shirkada AMA oo kamid ah shirkadaha ugu tayada iyo wax soo saarka wanaagsan magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa ay guriyo cusub ka dhiseen magaalada Nairobi maalinta maalinta ka dambeeyay waxay dhisayaan guriyo cusub oo leh baakin aad ku soo jiidanaya fadhi qurux badan iyo jiifaf guriyaha waxay ka kooban yihiin 4 bedroom 3 bedroom iyo 2 bedroom waayahay markii aad joogtid Europe, America, Africa iyo Asia dhammaan waad u baahan tahay in aad iibsato apartment oo aadna uga baahan tahay dhul nabad ah sida Kenya waxaad la soo xiriiraysaa shirkadda AMA oo xiriir dawla leh shirkadda Dimco hadda ayaad la xiriiraysaa taleefanada shaashada kaga muuqdo adiga oo wacaya shirkadaha balanteenu waa in aad Nairobi ka iibsataa guri qurux badan oo qiimihiisana uu aad u jaban yahay.